dugsiga sare al-Huda Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa isla markaana ay maamusho hay'adda Islaamiga al-Huda waana dugsi ka tilmaamay dugsiyada kale ee digiisa ee ka hawlgala Soomaaliland gaar ahaan caasimadda sababtoo ah dugsigan sare al-Huda waxa uu sanad kasta ay baardidiisa u qabtaa tartan kala duwan haday noqoto dhanka diinta dhanka maadiga ah dhanka suugaanta iyo halabuurka waxaana intaas soo raaca tartamada kubadda cagta iyo orodka dhammaan tartamadaasi waxa uu dugsigu tala galay inay ardaydu noqdaan kuwa ka dhisan aqoon ahaan iyo jir ahaanba intaba haddaba maanta taariikhdu tahay bishii 3/2019 waxa uu dugsiga sare al-Huda si rasmi ah magaalada Hargeysa ugu soo gabagabeeyey tartan aqooneed ku saabsan dhanka maadiga oo muddo badan u socday ardayda dugsiga tartankaas oo u dhaxeeyay guud ahaan ardayda dhigata dugsigan marka laga reebo oo kaliya fasalada form 4ka oo iyaga si gaar ah tartan loogu qabto ujeedada uu dugsigan al-Huda ka leeyahay tartan aqooneedkan ayaa ah in ardayda lagu qiimeeyo heerkooda aqooneed inta ay leeg tahay iyo sidoo kale in kor loogu qaado aqoontooda muddadii uu socday tartankan waxa uu fasal kasta ayba soo bandhigayay aqoon wixii wahayay oo dhan si uu sanadkan u noqdo fasalka dhanka aqoonta uu hogaaminaya dugsigan al-Huda balse tartan qurux badan oo dhex maray ardayda kadib waxa wareegii ugu horeeyay ku hadhay fasalo badan iyagoo muujiyay dadaal fara badan balse waqtigu u saamix waayay waxaana semifinalka isugu yimid 3 fasal oo kala ah 3C, 2F iyo 1E waxa hadda la sugaaba waa fasalkii sanadkan dugsiga u qaadi lahaa calankii aqoonta isla markaana rumayn lahaa riyadii ahayd inay mar u qaadaan guusha aqoonta ee sanadkan haddaba munaasabadan bilan ee qurxoon ee sida weyn loo soo gaasimay ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tartan aqooneedkan waxaana martigeliyay oo hadda barxadiisa weyn lagu sugan yahay waa dugsiga hoose dhexaarayaan oo ka mid ah dugsiyada hoos yimaada hay'adda al-Huda waana halka uu ka dhici doono tartankii ugu dambeeyay ee lagu kala qaadayay guusha waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee hay'adda al-Huda maamulka dugsiga sare al-Huda maamulayaal kala duwan oo kala socday dugsiyada hoos yimaada hay'adda al-Huda maamulka dugsiga Rayaan macallimiin ardayda dugsiga Rayaan iyo ardaydii ka kala socotay 3 fasal ee tartamaya ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Rayaan Sheekh Farxaan Xuseen Haaji Cali wuxuuna si kaliya laba dugsigiisa ugu soo dhaweeyey maamulka iyo ardayda ka socota dugsiga sare al-Huda aroor farxadeed weeye oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta halkan aanu ku martigelino oo aanu ku soo dhaweyno dugsigeenii sare al-Huda Secondary School marka aan leeyahay aanu ku soo dhaweyno marti maaha waa gurigoodii waa dugsigoodii ayuunbay yimaadeen sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare al-Huda Professor Cabdisamed Yuusuf Guuleede wuxuuna ka waramay ujeedka tartankan Bacda Salaam farxad weyn bay ii tahay maanta in dugsiga sare ee al-Huda Secondary School uu maanta ugu yimaado dugsiga sare dugsiga hoose dhexe ee Rayaan goob markaasi aynu doonayno inaan ku qabsano tartankii markaa dugsiga sare ka socday tartankaas oo ka koobnaa markaasi 19 fasal oo markaasi aanay ku jirin oo kaliya 4 fasal maanta waxaa ka soo haray 3 fasal fasalka 3C iyo fasalka 2F iyo fasalka 1E dhinaca kalena waxa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa kormeeraha ee hay'adda al-Huda Professor Jaamac Ide wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tartankan waxaana iyaguna halkaasi ka maqnayna xubna ka mid ah ardayda dugsiga Rayaan oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay heeso iyo gabayo kuwaasi oo lagu soo dhaweynayay dugsiga al-Huda intaasi kadib waxaa si rasmi ah loo bilaabay tartankii la wada sugayay waxaana la bilaabay in la soo kiciyo qaar ka mid ah ardaydii ka socotay 3 fasal ee tartamaya waxayna ardaydaasi qaateen lambaro loogu talagalay siday u kala horeynayaan su'aalo la weydiiyey kadib waxa wareegii semifinalka ku hadhay isla markaana waqtigu uu saamix waayay inuu finalka u gudbo fasalka 1E way soo garan waayey laba su'aalood intaasi kadib waxaana semifinalka isugu soo hadhay 2 fasal ee kala socda 3C iyo 2F waana wareegii ugu dambeeyay ee lagu kala qaadayay guusha su'aalo la weydiiyey kadib 2 fasalna waxayna guushii u dhacday sidan kalaasi 3C su'aashii la weydiiyey kimisteriga ahayd jawaabta ay dooratay ardaydu guddidu waxay isku raacday inay su'aasha jawaabteedu ay tahay sax kalaaska 2F su'aashii la weydiiyey jawaabta ay doorteen guddidu waxay isku raacday iyaguna su'aasha jawaabteedu waa qalad waxaana halka guusha ku raacday kalaaska la yiraahdo 3C guntiga gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay'adda al-Huda Sheekh Ciise Yuusuf 3 galaas ee ka socday dugsiga sare
dugsigii sare oo 1300 arday ka badan ah ka soo dhaxbaxay tiro yar oo kooban halka ku fadhiya saddexdan galaas oo aan isleeyahay aad iyo aad bay soo jihadeen oo waxa weeyaan waxay soo mareen jihad aad u dheer oo ardaydii dhigood ahayd iyo kuwa ka sareeyay iyo kuwa ka hooseeyay way soo dhaafeen laakiin maanta fasalkaas hablaha ah ayaa iyagana guushii u sii qaaday sanadkan insha Allahu ta'ala fasalkaas ayay markaa waxa weeyaa hawsha fadhiyaysa Abdiweli Yusuf Umar Bulsho TV magaalada Hargeysa